deegaanka sool joogto ee gobolka cayn waxaa laga furay macad loogu magacdaray al sunna macadkan ayaa lagu baranayaa shariicada islaamka iyo luqadda carabiga waxaa ka qayb galay munaasabadii lagu furay macadkan culimowdiinka gobolka cayn cuqaashi waxgaradka deegaanka sool joogto ugu horeyn isagu halka waxaa ka hadlay mustafa maxamuud gamaadiid oo isagu macadkan ka furay deegaanka sool joogto qaar ka mid ah cuqaashi waxgaradka deegaanka sool joogto ayaa iyana halkaa ka hadlay sidoo kale halka hadalka waxaa isaga dambeeyey culimowdiinka iyo waxgaradka gobolka cayn oo ka qayb galay xafladii lagu furayay macadkan gudoomiyahan marka ugu horeysa waxaa loogu talagalay dhammaan bulshada degmada soo joogto in ay maaragtay ka faa'iidaystaan waxbarashada qaybo badan buu ka kooban yahay oo waxaa ka mid ah marka ugu horeysa qaybta shareecada qaybta maadiga iyo ma garanaysaa ay xifdinta qur-aanka karimka ah marka insha allahu bismillahi kariim waxa weeye waxaa dee aanu doonaynaa in maaragtay magaaladu mey iyo magaalada laga faa'iidaysto oo maaragtay qaybta maxadka ah waxay la tahay maxadka ugu horreeyey maaragtay magaalada laga furo insha allahu inuu noqdo waan ilaahay ka rajaynaynaa maxadka maaragtay mid lagu aflaxo oo maaragtay insha allahu bismillahi kariim maantadka waalidiintaas oo maaragtay qayb wanaagsan ka qaatay maaragtay soo kobcinta maxadka iyo daafurka maxadka iyaguna aada bay u mahadsan yihiin waxaa kaloo maaragtay aada ugu mahad celinaynaa waftiga ballaaran ee culimada ah culimodiinka ah odayaasha guddoomiyaha magaalada dhammaan dadka maaragtay xafada si wacan uga soo qayb galay aada baan iyaguna maaragtay u mahad celinaynaa ilaahay waa mahadle kusoo dhawaadaanu leenahay dhexad baa inoo soo kordhay waxa weeyaan reer silsokutaadayn lahayd ee aada iyo aad baynu ugu baahnayn waynu u hambalyeynaynaa maadooyinka badan ee uu hadda sheegaya macalinka deegaanka macalin mustafe oo isugu jira maxad diini iyo wixii waxbarashada kobcinaya nooc kasta ay tahayba taas ayaanu halkan maanta ku daafuraynaa waxaanu leenahay marka u horeysa ilaahay mahadi weeye in ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu furo isha fahanka iyo isha waxgaradka waxbarashada aakhiriya adduunkaba loo sahaydo ibni aadanka ama islaamku ku noolaado ee ah furaha islaamka iyo ictiqaadka islaamka in ilaahayna fahansiyo ilahay baanu ka baryaynaa waanu cusubnahay haddaanu nahay deegaanka waxaanu ku cusubnahay waxbarashada maxadka waxaanu leenahay culimadana cid kasta oo karaamada de ilaahay ba yaqaana inta halka joogta kolle in badan baa karaamo lehe noogu soo duceeya maanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan soo dhoweynayaa maxadkan maxadul sunne waanu u baahnayn waa maxad cusub waxbarashada intii danaynaysa iyo intii ehelu ah inay taageerto oo soo dhoweyso oo waxaan kala qabato dadweynaha sool joogto ama daayarta waxbaranaysa waxbarasho la-aanta waa mugdi waxbarashaduna waa iftiin iftiin iyo mugdina wax la ysku doorsado maaha waxaan idin leenahay kuwiinii hore wax u bartayna way ku mahadsan yihiin oo meelo fiican bay ka gaadheen intiina kalena war waxbarta sheegayaa magaaladu dee iskuulku ka furnaa oo iskuul horaa ka furnaa oo ku filan maxaan ku lahaa deegaanka ku filan haddana macadka kusoo kordhay haddii iskuulkaasi ugu badnaa xagga maadiga ah wuxuu isaguna u badnaanayaa maxaan kulahay xagga diiniga ah oo dadka da'yarta ah inay ku ababaan diin inay ku ababaan cibaado inay ku ababaan akhlaaq inay ku ababaan buu insha allahu tacaala uu horseed macadku ugu noqonayaa oo kaalintaas ayuu buuxin doonaa halkii ilmuhu markuu maxaanku dhaahdaa malcaamada uu ka koro uu suuqa istaagayey oo baabuurta dabada qabsanayey oo maxaanku dhaahdaa qaadka garaabada meelaha maxaanku dhahda uu kula laabanayey inta uusan maxaanku dhaahdaa la baleelin ee lasoo fadhiisan waxaa jirta marxalad ka horeyso uu gaadgaabaa jirta weeyaan markaas inuu maxaanku dhahdaa noqdo qof bulshada u tirsan oo qori nool ah oo maxaanku dhahdaa cibaadaysanaya qofku wuxuu u nool yahay inuu adduunkiisana wax ka qabsado aakhiradiisana wax ka qabsado waxaan leeyahay guul weeye maanta magaaladeena waa macadki u horreeyey buu noqonayaa wax laga faa'iidaysto weliba deegaankan miyiguu ku dhow yahay xoolihu halkan dhow bay daaqayaan qofku isagoo miyigiisa joogana waxaan waa baran karaa ki
كي مغادي تشوي سواها دواها تشوي مغادي والله لكن فلسفة دي هاي المو حولو هي راعية ويسكو مكرو مرد حولي يا رادين وهذه كي بانيرو دي سوري اكتو يهي ويلو يسكو بدا شاعيدنك ويلمها لو صدرا معدك قريكا راما قريكا دنبي اما وهبين كي يمادا محارب الله الله ان هذا الغنفر كي سوال ليدي een laakiin hal qodob aan toogkiinayaa oo aad u adkeynaya een waxaan oranayaa insha Allah hadii aad leedno maadka laga faa'iideysto een insha Allah hadii aad leedno hal isgarab taago een Soomaalidu hore waxay oran jirtay oo ay hore u tiri een saddex shay marka la helo baardag wax barta een waalid qaban qaado hooyo qaban qaado badan iyo aabo qoolis badan iyo macalin qeyra badan marka insha Allah hadii aad leedno een hadii Ilaahay idin keenay maadkii een horena aad u haysateen malcaamadii iyo iskuulaadkii een insha Allah ka faa'iideysta isgarab taaga baan idoran lahaa wabillahi tawfiiq qosad maanta inay aqoon u gudano cilmiga u baahan tahay qofka muslimka waxa laga dalbay inuu salaatu kado waxa laga dalbay inuu sakadi bixiyo waxa laga dalbay inuu soomo marka waxa soo dhan waxay u baahan yihiin aqoon iyo cilmi bay u baahan yihiin aqoontaasna meesha waxa weeyaan lagu barto waa macaahidaas waxa weeyaan sharciga iyo waxa weeyaan kutubtay ku qoran tahay weey marka waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka deegaankan ku dhaqan soo joogto ee rag iyo dumar dhalinyaro iyo waayeelba in waxa weeyaan laga faa'iideysto fursadaas qaaliga ah oo qof kasta waxa weeyaan wax uun waqtigiisa ka mid ah uu siyaasadii waxa weeyaan cilmigaas uu baran lahaa macadka dhismihiisa waa hawlgal guri aanu lahayn macadka ma bixi karo talin lahaa in la sii xoojiyo oo gacmaha sii qabsataan oo aada guddi waxbarasho samaysataan oo macadka la akido oo aada iyo aada waxa weeye loo taageero arrinta labaad ee aan soo jeedin lahaa waxa weeye maadku wuxuu u baahan yahay waxaan filayaa dhismahan hadda aynu joognay inaanu lahayn usama tahay marka aan qodobka uga socdaa sool joogto galabtooda ka muuqataa inay diyaargarow maad ku jiraan culimmadii gobolku waa inala joogaan rag culimmada ugu waaweynaha sheekh axmed sheekh cumar sheekh cabdishaafi mustaamaca labaad ee magaalada buuhoole imaamkiisii baa inala joogo oo meesha ugu badan ee hadda marka masaajidada iyo la dhisayo iyo macadada dhaqaalaha ugu badan laga soo looga qaada waxaan markaa arrinkaas aan uga jeedaa iyaguna way ballan qaadi doonaan haddii aan laydmo khaasatan shaacawilo maaragtay isagoo aynu u wakiilanayno haddii aan laydmo marka guddidu u timaado inuu masaajidka dhismihiisa la qabanqaabiyo gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika doctor cabdishaafi axmed cali ayaa gabagabadii halkaa ka hadlay qabanaysaan isku xidhantihiin haddii aan baynu joognaa waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta xafladan soo abaabushay iyo inta macad ka soo shaqaysay sheekha macadka furay sheekh mustafa maxamuud gamaadiid waxaan leeyahay khayr allah siiyo jazaaullahu khayran si fiican buu dadaalay dadaal fiicanna waa wadaa la shaqaynta iyo iskarabtaaga iyo la wadadu haddaana jirin oo xama qabteen la shaqayntiina iyo hawshiina iyo waxqabadkiinana waa fiican tahay dadka idin jecel ee wax idinla qabanaya waa badan yihiin hadal haynta laydin hadalaya waa badan tahay riyooyin ay in badan ku riyoonayeen dadka reer buuhoole iyo dadka deegaanku ayaa insha allah inay rumowdo la rajaynayaa oo halkaa magaalada dhexdeeda laamigii weynaa inuu maro waa idan dhibaatoon markaad buuhoole u baahato shan daqiiqo ka soo adeegato ka soo noqoto yacni ardaydan yaryar hadda macadka loo furayo iyagoo culumo ah oo mashaayikh ah in ay ku soo noqdaan tay wax soo barteen oo aan waxbarashadii meel fog ba u aadine buuhoodlo ay ka soo qada tagaan kuna noqdaan ama ay ka soo hurdo tagaan ay wax ku barteen waxaa dhici karta in magaaladuna weynaatay oo jaamacadi ka furan tahay lafteeda in dadka fadhiya qaybo ka mid arkaan almuhim tallaabooyinka faraha badan kunka tallaabo waxay ka bilaabataa hal tallaabo ka bilaabataa idinku hal tallaabo maydan qaadin waxaad qaadeen tallaabooyin badan baad qaadeen meel fog baad sii socotaa waxaa rabeen hore usii socotaan hore usii wadaan haddii aan jirin isku duubnaanshihiina haddii aana jirin midnimadiina
هدي أنا شرين شقذا القوان إنسان سكوب حرنتين هدي أنا شرين الحنتين الدقيسان وحولين الدقيسان أنت يرى هذا يا حرا هذا يا فوفيسا وبركة بركة بلنت أنت بمنيت ساس إلي دتكم مركا سي هذه عارو قبل طي إلي نيفكو ليرنا واحد السكريو وقفكو بحيو الله سبحانه وتعالى في القرآن كي لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون قال ميسان وراء قيلاء بحسان حتعيشه مركب على الروح حتعيشه صحيح بقى مغلي مسوي رسولك الله هذا أنتم مغلي حوالا حيقى وحنوك على هاي بير بير تيدا سيلي هيدرت يولبي هلك وكبح إبلاي يكسو بح بيرت حانا دعي عيالك نكسو سار لا هيدرت يولبي حنا تعالى أنقنا waxaanu idin ballan qaadeynaa ina idin la shaqeynayna hadii aan leedmo ardaydaasi sawi soo bixi lahaayeen kuwa ka yar yar soo koraya sawi soo bixi lahaayeen macadku soo idin ku dhismi laha sidaad u qaban lahaydeen insha Allah ta'ala dadaal ka yarayn min dadaalkaasi ha noqdo mid socda mid qeyla dhaan cid leeyeen ku diraha mid leeydii imaado la soo booqdaa wa Cali Cismaan Cali Dr. Warad Telefishka Caalamiga Ismaaliil Yuus Boole